fanaanka Soomaaliyeed ee Cali Bashiir Cali Daanto ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho isagoona bogaadiyay horumarka caasimada Soomaaliya ay gaartay. Warbixintan waxaa mar kale inoo soo jeedinaysa wariyaha Xamdi Cabdullaahi Xuseen. Cali Bashiir Cabdi Cali Daanto oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo fanaaniin ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Fanaankan oo saxaafadda kula hadlay hoyga uu Muqdisho ka degay ayaa waxa uu cadeeyay in markii ugu horreysay uu Muqdisho u yimaaday ay tahay markan. Waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhaweyno magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ku soo dhawow. Aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin kooxaha fanka iyo dhammaan baahda saxaafadda. Waan idiin mahadcelinayaa sida sharafta leh ee qoraxda noogu istaagteen maantaad noogu imaateen. Waa markii ugu horreysay run ahaantii dhag ahaanay iguma horreyn iyo maqal ahaan, laakiin dee isha waa markii ugu horreysay xamar imaado maanta. Magaalada gudaha weli uma sii gelin, laakiin aad bay u qurux badan tahay maashaallah. Intaan la kulmay dadka iyo jidkan soo marayay, rajaynna mahay ilaa inaan ka sugumayn inaanu balaayo aragno iyo waxa media ay dadka inta badan ay xumaanta jeclay ka baafinayaan. Run ahaantii waxaan jecellahay inaan farxad la qaybsano ummadayada Soomaaliyeed iyo magaaladayadii caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waana dhownahay. Fanaanka Cali Daanto ayaa bulshada reer Muqdisho u ballan qaaday in uu sameyn doono bandhigyo uu ugu talagalay, halkaas uu kaga qaadi doono heeso uu ku ammaanaya caasimadda Muqdisho. Xaflad iyo shown waa ku qaban doonaa haddii Alluhu yidhaahdo, oo isha 31-eeda dhici doona haddii Alluhu yidhaahdo, iyo xaflado kale oo gooskoos. Waxaan jecelahay inaan soo marro gobollada dalka sida Kismaayo kale ilaa iyo Baydhabo, inshaallah inaan gaarhaan jecelahay. Waxaan isku soo noqon doonaa wareysi dambe, idin siin doonaa markaan magaalada intaan soo dhex maro aan soo wada arkoon dadkii. Haa, waan siin doonaa wareysi kale. Aad baad u mahadsantihiin, idin mahadcelinayaa Baal TV. Cali Bashiir Cabdi Cali Daanto oo muddooyinka ugu dambeeyay ku noolaay qurbaha ayaa ka mid ahay fanaaniintii ka soo baxay Jigjigo, isagoona markan ugu horeyso markii ugu horeyso uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Xamdi Cabdullaahi Xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.